You already know what it is when you pull up with the man name is Mr. Blues on the 1-2s. Anno ahwilier waxan sameeyay hormar dad bay ku tahay nabar maana kufsaday gabar war waxan leeyahay gar iga har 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 iga har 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 iga har iga har ani leway halaal iyo haram kala taqaan aniga amal ma tahay xarfaan wali ma aragtay jamal jaan wa soo arkay san isan iga mana ahan saaxifan bilka ma ogid wa dufan ya u sheega dulufkan halaal iyo haram kala taqaan aniga amal ma tahay xarfaan wali ma aragtay jamal jaan wa soo arkay san isan iga mana ahan saaxifan bilka ma ogid wa dufan ya u sheega dulufkan am garad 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 way kugu yaraatati darraad waxaan ka dhigayaa sakaraad saaxiib ii kan shaxbaraad waxay wadaa mudda xaraad am garaad garaad way kugu yaraatati darraad waxaan ka dhigayaa sakaraad saaxiib ii kan shaxbaraad waxay wadaa mudda xaraad am garaad garaad am garaad walla way waxa ka tal sharaxa way adi madaxaaga iska way nacas baa tahay isla way lacag baan kugu dirsamay qof kalaan ba ii dhadhamay wiilkaan baan weligii dhamay oo adi ku dhamayn walla weyn waxa ka tal sharaxa weyn adi madaxaaga iska weyn nacas baa tahay isla weyn lacag baan kugu dursamay qof kalaan ba ii dhadhamayn wiilkaan baan weligii dhamayn ilaa uu adi ku dhamayn waxaan ahay madax naguma jira marax ciyaal fagax cadowga waxaan ku dilnaa dhagax aniga ku koray qarax ii salax jawi baan ku jiraa farax warya beentaada badatee barax naga baraxno aaminoy sanduuq furatoy war adigoo ah barbaratoy ma ana igu sheegay cabtoy adigaan kula hadlayaa hoy damba kugu jirtay gooy aaminoy sanduuq furatoy war adigoo ah barbaratoy ma ana igu sheegay cabtoy adigaan kula hadlayaa hoy damba kugu jirtay gooy wiilku waa sharmo boy get to London boy on the track.